بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. قال تبارك وتعالى: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. إن شاء الله درسينا وحين نكبل بين قصة البقرة، وأنا قصة سورة اللوغ مقع دري سورة البقرة. مقع سورة سيدة إذن كم وقت وحلقوا مقعها سورة البقرة وسورة دي سعة، وقدتك قال يا وين دي بسدان، لكن إلى بقى دوري سبحانه وتعالى هدين نرهنا وتوقيفي هدي اللي روا اجتهادنا كوينا خير كبدنا أيه دوري وأيه مقعيدا والله اسكوها أيام اجتهادي بقى مسوى توقيفي بعض أسماء نصوص بقى كتمي. مركا قصة البقرة، قصة البقرة حلقة دعضي وحلقة موسى عليه الصلاة والسلام وحاني كمتهاي قصوين كرير بني إسرائيل. حلقة موسى دعي waxay faa'iideynaysaa halkan markay ku jirto iyadoo quraanka guud ahaan uu yahay mucjisadiisa banaha sallallahu alayhi wa sallam, isagoo quraanku dhamaantii yahay mucjisadii nabigeena ee cid alla cidii ka hortimaadaba laga horgeynayo oo bal aayadii ugu weyneed ilaahay uu siiyay uu yahay walaw anna qur'aanan suyirat bihi aljibalu aw qut'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta. hadii qur'aan waxa uu yeeli lahaa qur'aan kale ma noqdeena kanuu buu noqon lahaa. qur'aan buuraha lagu dhaqaajiya haduu jiri lahaa waa kanuu. qur'aan waxa dhintay lagu la hadlaa haduu jirana waa kan. isagoo qur'aanku guud ahaan mucjisada u yahay ayay gaar ahaan qisadan halkan ku jirta waxay tilmaamaysaa waa min a'laam an-nubuwah. nabi maxamed nabinimadiisa calaamaadka muujinaya mid kamida weeye, bal waa ku ugu waaweyn. isagoo ummiya oo waxna akhriin waxna qorin inuu ka waramo dhacdooyin hoose oo daqiiq ah oo ummado hore ka dhacay oo si la yaab leh u dhacay inuu warkeedii kii ugu saxsanaa keenaa waa min almucjizaati bay ka mid tahay, mucjizooyinkay ka mid tahay. isagoon hal kitaab daalacan min almucjizaati bay ka mid tahay. marka horta ugu horeyn waa min a'laam an-nubuwah. waxa kale in qisada ka faa'iideynaa insha Allah waynu guda gali doonaa. waxa la isugu keen xirayaa oo isugu keen xirmaysa nubuwadu iyadoo dhamaanteed isku wada xiran oo meel qura ka wada timi oo masdar kaliya wada leh oo xagga Allah ah oo rusushu masdar kaliya ka wada yimaadeen oo xagga Allah ah. hadda waxa la isugu keen xirayaa risaaladii nabi Muuse iyo risaaladii nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayaa isugu keen xiran. qisaduna waynu uga muuqataa biidni illaahi labadii ummadood. waxaana la tusayaa rasuulku madiina markuu yimi ee yuhuud ay ismutaysteen yuhuudan hadda hor jooga inay ka soo jeedaan kuwa balada ah ee nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam dibta ugu badan u geystay. waa kuwii faracoodii aabahood bay shabahaan. markaa qofku hadduu aabihii shabaahana fama dalam baa la yidhi. ninka aabihii shabaha fama dalam ma dulmiyin. ilaan aabihii baa sidan ahaayey dhaqankii aabihii buu ku socdaa. markaa reer bani israa'iilka hadda nebi maxamed la kulmay gaar ahaan yuhuudda madiine kula kulantay dhaqankay kala hor yimaadeen wuxuu la mid yahay dhaqankii ay nebi muuse la yimaadeen kuwii aabbayaasha u ahaa kuwa. إن شاء الله قصة سنعاو بلابينا إن شاء الله وحي إلهي وقتك إنك قارسي. قال تعالى إلهي وحيري وإذ حلي حس نبي محمد ومدنا وغورا ووحي قال لك كمي حقيسة قال كيري موسى نبي موسى كيري عليه السلام لقومه تلكي أرير بني إسرائيل إن الله ألا جل جلاله يأمركم
wuxuu idin amrayaa oo idin farayaa an tadbaxuu inaad biraysaan oo gowracdaan baqaratan neef saca ayankan waa la nakireeyey ayankan ku doona ha ahaadee sac gowrac qaaluu waxay yidhaahdeen jawaabtoodii atattakhidunaa ma waxaad naga yeelatay muusow husuwan dheeldheel miya ciyaar baad naga dhigatay su-aal baanu ku weydiinay sac qalaadna leedahay su-aashiina waa la dibdhigo waxay leeyiin waxaa la soo horraysiiyey wixii la faray iyagoo waxaan la faraya sababteedii la dibdhigay marka aayaadka sababtiisii dib bay ka iman doontaa waxaanay ku imanaysaa waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha marka xukunkii ay sababta amarkani ku yimid dib baa laga sheegayaa in sha allah qaaluu waxay ku dhaheen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelatay ama naga yeelanaysaa husuwan dheeldheel dad lagu ciyaaraanu nahay qaala wuxuu yihi muuse calayhi salaam acuudu billaah ilaahay baan ka magan gelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah ee muslim qof kale ku dheeldheela oo amar alle ku dheeldheela ilaahay baan ka magan gelayaa subxaana wa tacaala horta qur-aanku qisadan siduu u keenay ibhaam badan baa ku jira ibhaamku waa maxay wax badan lama caddayn marka haddaynu isnaa caddayn raadiya waxay noqonaysaa inaynu qasas badan oo israa'iiliyaada soo naqlino soo rarno baahina uma qabno waxaase khulaasadu ay noqonaysaa xukunka inta qur-aanku sheegay keliya intaynu ku gaabsanno oo ah in reer bani israa'iil nin kala dileen ninkii cidda dishay la garan waayey qoladii dhiiggiisa lahayd cid kale ku tuhuntay qoladii lagu tahmaynaa iska bari yeeleen oo yidhaahdeen maanaan dilin labadii kooxood dagaal ka dhex oogmi gaadhay oo dagaalami gaadheen markaa kuwoodii caqliga ahaa ee waxgaradka ahaa ee ahlulxalli walcaqdiha ay yidhaahdeen maxaa aynu sidan u yeelaynaa iyadoo nebiyullaahi muuse inala dhex yaallo oo ina dhex joogo maynu muuse weydiino harrinta haynoo kala sooco muuse loo yimi la yidhi ninkaasaa la dilay cid dishayna garan mayno annagaa nala tuhmay annaguna beri baanu ka nahay muusow na kala xukun rabbigaa noo weydiiye ha noo caddeeyo ciddii dishay qisadu mujmalkeedu waa sidaa ilaahay baa u waxyooday muuse si ay u kala baxaan reer bani israa'iil qolyahaa ishayaa in ay neefkan qalaan amarkaa ah baqaro gowraca marka qisadan markaa waxay ku tusaysaa horta waa khaariqun lilcaada waa shay mucjiso ah oo caadada ka baxsan waxaana ilaahay ku caddaynayaa qaatilkii oo qarsoon kii la dilayna ilaahay wuxuu uga yeelayaa sabab inuu ku soo noolaado waxaa kaloo ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelay reer bani israa'iil iyo ummadaha kaleba cibar wax ku qaadasho oo guud ahaan hal qof oo la nooleeyaa inay la mid tahay khalqiga oo dhan oo la noolaynayo wamaa khalqukum walaa bacثukum ilaa ka nafsin waaxida inay daliil bacثigiina u noqoto sidaa awgeed baa sidaa ibnu kathiir iyo kayrkiiba ay soo naqlinayaanna oo ay tilmaamayaan qisada dhacdadeedu waxay dhacday ka hor intaan reer bani israa'iil xukunka qasaamada lagu soo rogin qasaamada xukunka la yidhaahdo intaan lagu soo rogin sharcigeennana qasaamadu waa ka mid qasaamada waa ka mid markaynu halkeeda marayno ayaynu in sha allahu ishaari doonaa marka duuduubku qisadu waa sida waa ninay kala dileen waqtigaa hore waxaa kaloo jiray baa la leeyahay haddii nin la dilo reer bani israa'iil oo meel laga helo meydkiisa oo meel dhexdhexaada ay tahay halka labada deegaanka uu ka tirsan yahay iyo deegaanka lagu dilay inta u dhaxaysa waa la isu qiyaasi jiray baa la yidhi markaa tuu u dhowaado ayaa la raacin jiray
marka axkaamtii saabiqa ahayd ee sharcu man qablana waxba ku dheeraan mayno laakiin bal u fiirso waxay leeyihiin culimmadu maadaama ilaahay inooga soo warramay reer bani israa'iil tacanudka wixii ilaahay nicam siiyey siday tacanud ugu yimaadeen shukri halkii laga rabay ay ka shukri naqi waayeen nicmo kasta ay la yimaadaan tacanud iyo madaxadayg amar kastana madaxadayg ay ula yimaadaan ayaa xataa waxa la tusayaan madaxadaygaasi ilaa xataa naftooda dhexdooda sidoo madaxadaygaasi u yaalo waa suurad ka mid ah madaxadaygooda marka halkan aynu u fiirsanno barakallahu fiikum waqafaad baynu isdul taagaynaa aayadda koobaad waxa yaalla horta amar alle oo ah neef bireeya qaabka ay u bireynayaan oo ah dabxi waxa la bireynayo oo ah baqara saddexduba way cad yihiin wax takallufa ma leh wax mashaqaana ma leh waa amar xagga alle ka yimi oo muuse loo soo mariyey qaabka ay u fulinayaan waa dibxi ficilkay qabanayaan waa dibxi waxa madbuuxu waa baqara waxa la biraynayaa waa baqara afka carabida haddaynu ognahay xoolaha waynu dhaqannaa saddex weeye xooluhu waa geel ari iyo lo geela sida badan waxaa loo isticmaalaa naxri xagga af carabida naxri baa loo isticmaalaa arigana waxaa bilaa khilaafin loo isticmaalaa dibxi lo-du labaday u dhaxaysaa sidaa darteed naxrina waa loo isticmaalaa dibxina waa loo isticmaalaa laakiin hadda maadaama nas aynu hor joogno oo nas qur-aan aynu hor yaallo waxaa la isticmaalay lafdigii dibxiga labadabana way qaataan lo-du su-aal baa meesha taallo oo ah maxaa saca loogu dooray ee nebi muuse waad odhan kartaa loogu doori waayo ushii cajabta badnay ushii baynu aragnay oo loo dooray markii badda ay ka hor timi oo la yidhi usha ku dhufo an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin kaطawdi alcadiim markay haraadeen ee biyo u baahdeen dhagax baa la yidhi ul ku dhufo oo ushaa markaana loo dooray ushu muuse ma dhigo waa ushiisii mucjisadeeda marna maska noqonaysay waa inagii xalay tilmaannay waa ushii uu yidhi waliya fiihaa macaaribu ukhraa ilaahayna mucjisooyin badan geliyey hadda halkan maydka lama odhan muusow ushaada ku dhufo sida gadaal inoogu iman doonta baqaraa loo doonay marka baqaradaa la bireeyo faqul nadribuuhu bibacdiha darbigii maydka waxaa loo doortay jus-un min albaqara qayb lo-da ka mid saca ka midaa loo dooray ushii muuse looma doorin iyo wax kale toona halkan su-aashaa culimmadu way ka hadlaan muxaqiqiinta iyo mufasiriinta haddaynu naqli qaarkood ka soo qaadanno calaa sabiili lmithaal waxyaabaha ay culimmadu tilmaamaan ay soo guuriyaan waxaa ka mid a baqaradan 2 jeerba waa lagu imtixaamay reer bani israa'iil intii muuse ku maqnaa miiqaadka rabbigii towraad uu ku maqnaa waxaynu soo marray iyaga oo cijli caabuday oo saamiri uu sameeyo baqaradan waa lagu imtixaamay oo horey u caabudeen haddeerna waa lagu imtixaamay oo markay ninka kala dileen baqaradan waa lagu ibtileeyey waxay leeyihin culimmadu sidii ibliis amarka loogu imtixaamay ee la yidhi sujuud iyadoo ilaahay uu muujinayo ibliis qalbigiisa iyo uurkiisa waxa fadhiya oo kibir ah oo kibirkaana cid kale aanay ogeyn alla mooyaane uurkiisa waxa daalacanaya waa rabbulcaalamiin ayaa ibliis aadam loo abuuray oo la yidhi aadam u sujuud waana ku halaagsamay sujuudda amarkaa ibliis meel ba-an buu kala dhacay ilalnaana halkii buu fadhiyaa wixii uurkiisa fadhiyey waxaa soo saartay sujuudda aadam la yidhi u sujuud hadda qoladan qalbigooda waxaa ka buuxaa sida meelo kale la inoogu sheegi doono xub اlcijli wa ushribuu fii quluubihim اlcijla baa ilaahay yidhi wa ushribuu fii quluubihim اlcijla
qalbigooda waxaa laga dhaamiyey oo la cabsiiyey xub alcijli cijliga caabudadiisa ayaa laga dhaamiyey oo ka buuxa si qalbigooda loo ibtileeyo waa la ibtilaynayaa hadda eeg ibtilaaga ku socda baqarada lafteedii baa la leeyahay bireeya waxaana layna barayaa cijligan qalbigooda ka buuxsamay maantaba dad badan baa adduunyada cijliga caabudo shubhu qaar hindiya anu ma tegina laakiin sheekooyinkan ka maqlo neefka sac ahi qiimuu ka leeyahay oo ilaah bay u aaminsan yahay walciyaadu billah waa se looga horreeyo reer bani israa'iil baa uga horreeyey ilaahayna waa kaynu soo marray aayaadka lagu canaananaye la leeyahay uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun baqaradii laftigeedii baa la rabaa bal qalbigooda waa la og yahay in lagu ibtileeyo la leeyahay baqara gowraca laakiin waxay leeyihiin hadday markiiba amarka fulin lahaayeen sac uun iska soo qaban lahaayeen markiiba dhegta dhiigga u diri lahaayeenoo bismillah intay yidhaahdaan neef yar neef weyn way ka gudi lahayd mashkiladuna way dhammaan lahayd laakiin shadaduu calaa anfusihim fashuddida calayhim way isku adkeeyeen waana lagu adkeeyey sidaa awgeed baa awaamirta ilaahay iyo nawaahidiisa aan had iyo jeer la baadhbaadhin hore looga fuliyaa reer bani israa'iil bal u fiirso hore umay fulinin qaala tacaala ilaahay wuxuuhi waid xilli xus qaala uu ku yidhi muuse liqowmihi tolkii ina allaha alla jala jalaaluhu ya'murukum wuxuu idin faraya an tadbaxuu inaad biraysaan baqaratan sac inaad biraysaan qaaluu waxaan atattakhidunaa ma waxaa naga yeelanaysaa husuwan ciyaar qaala muuse wuxuu yidhi acuudu billaahi ilaah baan ka magan gelayaa an akuuna inaan ahaada min aljaahiliina kuwa jaahiliinta waxaa kaaga muuqataa inaanay ilaahay ixtiraamayn oo qadarinayn oo rasuulkiisi iyo nebigiisii aanay qadarinayn macaasiduna hadday korodho qofka waxay gaadhsiinaysaa inuu rabbina ka kufriyo rusushiisana ka kufriyo walciyaadu billah walidaalika labadan qowl miyay ku kufriyeen mise kumay kufriyin a'immadu niqaash badan bay soo geliyaan hadda aynaan u banbaxaynin biidni illaahi an akuuna min aljaahiliin qaaluu waxay yidhaahdeen markaasay arkeen inay jiddi tahay markuu yidhaah acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lana noo bari rabbaka rabbigaa noo bari yubayin lana ha noo caddeeyo maa hiya sacaasi wuxuu yahay bal tilmaamo dheeraada naga sii iyo sifooyin dheeraada qaala wuxuu ilaahay muuse yidhi calayhi salaam innahu ay illaahu alle ama innahu ay rabbigay yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa neefkaasi baqaradaasi baqaratun waa baqaro waa neef saca laa faaridun neefkaasi neef duq ah maahoo gaboobay neef duqa maaha walaa bikrun neef yar oo ugubna maaha oo qaalin yar oo ugubna maaha neef duqoobayna maaha cawaanun ay nisfun waa ku kala badh bayna daalika labadaa dhexdooda wuxuu badhayaa labadaa da-ood neefkaa duqda ah iyo neefkaa qaalinta yaroo ugub ah labadaasuu ku dhexeeyaa kala badhaya waa marka waa sac xooggan duqna maaha qaalin yarna maaha waa neef dhexdhexaad ah oo xooggan fafcaluu yeela maa tu'maruuna waxaa la idin farayana yeela waxaa la idin faraya sameeya markii hore ayu baqaray ahayd hadday sac yar soo qabtaan qaalin yaro hadda dhalatay hadday soo qabtaan waa ku fillayd duq fadhiida hadday soo qabtaanna waa ku fillayd mid labadaa udhaxaysa hadday soo qabtaanna waa ku fillayd su-aali markay ka timi waa la soo khasisay duqdii oo dhan waa laga saaray qaalmi yaryaraay oo dhan waa laga saaray da'day doonaanba ha ahaadaane qaalintu waa intaanay rimay noqon waxaan rimayba gaadhin ahayn waa laga saaray waxaa lagu soo ururiyey da' dhexe oo ama dhashay ama dhashay dhaleen sii dhashay da' dhashay oo ilaa heer gaadhi karta in da'dii ay dhashay sii dhashay markaasaa la yidhi ila al'aan way fudud tahay fafcaluu yeela maa tu'maruun waxaa laydin faray
qaaluu waxay dhaha udcu lanaa rabbaka rabbigaa noo bari yubayin lanaa ha noo caddeeya maa hiya sacaasi wuxuu yahay tafaasiil ha naga siiyo qaala muuse wuxuu yidhi innahu alle jala jalaalu yaquulu wuxuu leeyahy innahaa sacaasi baqaratun waa neef saca laa faaridun duq maaha walaa bikrun ugubna maaha qaalin ugubna maaha neef duqoo gaboobayna maaha cawaanun way ku baran tahay bayna daalika labadaasay u dhaxaysaa da-ood bayna daalika fafcaluu yaala maa tu'maruun waxaa la ydin farayo weli waa fududahaye ibtihaal la kaalaya waa reer bani israa'iil tacanut baa la yidhaha tacanut madaxaday qaaluu waxay idhahdeen udcu lanaa rabbaka mar labaad rabbigaa noo weydii yubayin lanaa ha noo caddeeya maa lownuha siday u eeg tahay midabka sacaah midabkiisu waa sidee qaala wuxuu yidhi muuse innahu alle jala jalaaluh yaquulu wuxuu leeyahay innahaa waa sac innahaa neefkaasi baqaratun waa sac safraa'u dahabi ah midabkiisu dahabi yahay faaqicun lownuhaa saafi uu yahay midabkiisu waa dahabi saafiya faaqicun saafi uu yahay lownuhaa midabkeedu oo aan wax kale ku khaldanayn sida gadaal laynoogu sheegi doono tasuru waxay farxad gelinaysaa annaadiriina kuwa eegaya midabka dahabka andhu way jecel yihin tasuru way faraxti gelinaysaa annaadiriina ciddii eegaysaa ishaa qabanaysa waa neef midabkiisu ilqabatin leeyahay markii hore waxay joogtay ayi baqara way adkaatay waxay timi neef da' mucayana leh way sii celiyeen su-aashii waxay tagtay neef midab mucayana leh waa sii adkaatay may hadhin qaala wuxuu yidhi haddana qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka rabbigaa noo bari yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya neefkaasi wuxuu yahay tilmaamo intaa ka dheeraadaan u baahannahay ina albaqara lo-dii tashaabaha calaynaa way isaga kaaya eekaatay xaggii da'da iyo xaggii midabkaba bal hadda tilmaan dheeraada oo intaa ka sii badan hana la siiyo wa innaa annaguna in shaa allahu haddii ilaahay yidhaahdo lamuhtaduuna waanu ku hanuuni doonaa waxaa la yidhaha waxay weeyaan naftoodii markay su-aalihii ku badiyeen ee ay isku adkeeyeen waa lagu adkeeyey laakiin sida ibnu cabbaas iyo mujaahid iyo kuwa la mida aahaar ku mawquufa laga soo naqlinayo waxay leeyihiin walowla alistihnaa'u haddaana in sha allah odhanna lama htadow ilayhi abadaa weligood may hanuuneen laakiin intanaaba la waafajiyey intanaa la waafajiyey wa innaa in shaa allahu lamuhtaduun sifo dheeraada bal ha noo sheega rabbi qaala wuxuu yidhi innahu yaquulu ay muuse wuxuu yidhi calayhi salaam innahu ay illaahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaratun waa neef sac ah laa daluul neefkaa tilmaantiisu waxa weeye laa daluul sacaasoo laa daluul ma laylisna oo ma carbisna shaqo uma carbisna looma laylyin oo looma carbin shaqo innahaa baqaratun laa daluul sifada koowaad laa daluul shaqo looma carbin tuhiiru alarda qodaalka dhulka looma carbin marka carbintii baa lasii xadeeyey innahaa baqaratun waa neef saca aan la carbin oon shaqo loo carbin waa neef saca oon loo carbin tuhiiru larda qoditaanka dhulka lo-da beeraha lagu qotaa walaa tasqii waa neef saca walaa tasqii laguma waraabiyo alxarta beerna laguma waraabiyo waa neef horta guud ahaan shaqo looma carbin gaar ahaan dhul qodis looma carbin gaar ahaan beer waraabin looma carbin inay dhulka lagu falo lagu qodo iyo in beeraha lagu waraabiyo midna looma carbin musallama nabar ma leh jidhkiisu nabar ma leh musallama ceeb way ka nabad gashan tahay nabar ma leh neef aan lagu shaqaysan weeye maadaama aan lagu shaqaysan
jirkeedu iyo malaha haraggeedu malaha ceeb musallama ceeb way ka nabad gashan tahay waa sifo saddexaad ama afraad ba ka dhig sifada kale laa shiyata fiihaa midabkeedana wax kale kuma qaldana laa shiyata fiihaa midabkeedana midab labaad kuma qaldana waa neef midabkiisu dahabi yahay saafi yahay midab labaad aanu ku qaldanayn waa neef aan shaqo loo carbin shaqada maxaa ka mid a waa neef aan sida dhulka loogu falo ee beeraha loogu falo aan loo carbin waa neef sida beeraha loogu waraabiyo aan loo carbin waa neef aan shaqo qaban oo jidhka haraggiisa sare iyo jidhkiisa sare wax ceeba aanu lahayn oo aan nabar lahayn oon in lahayn neefkaa baadi doona hadday ugu daran tahayba waa adkaaday marka waa halkaan tilmaamaynay qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana imakaad ji'ta la timi bilxaqi xaq la timi xaqaa laba macno ay culimmadu ku tafsiiraano xaqii baadilka ka soo hor jeeday oo masaladii hore ay ku xidhnaysaayo qoladan miyaa la gaalaysiiyey oo muuse iyo allaba miyay ka gaaloobeen oo markaa muuse waxay ku xukmeen wixii hore uu akhriyayba baadil bay ahaayeenoo haddunbuu xaqii sheegay iyo in la leeyahay maya waa bayaankii hadda bayaan weeyaano qaaluu waxay dhahan aana ji'ta imakaad noo keentay bilxaqi ay bilwasfi alxaqi wasfigii xaqa ahaa ee aanu neefka ku gaadhaynay wasfigii iyo tilmaantii xaqa ahayd ee noo cadayd haddaad noo keentay way baadheen way soo heleen fadabaxuuhu way bereeyeen wamaa kaaduu kumay dhowaanin yafcaluuna inay sameeyaan amarkii goormay sameeyeen wamaa kaaduu kumay sigin yafcaluun xilligii amarka laga rabay inay sameeyaan iyo xilligay amarka fuliyeen waqti badan baa u dhaxeeyey waqti badan bay lumiyeen walidaalika awaamirta ilaahay waxay u baahan tahay in markiiba hore laga fuliyo uma baahna awaamirta ilaahay in la ta'khiiriyo walidaalika qaacidada maaragtay yani in waxyaabaha qaarkood la ta'khiirin karo culimo badan way radidaa oo usuuliyiintii ay leeyihin qisadan lagama qaadanayo in awaamirta nimankana meermeeris bay la yimaadeen amar ay dib u dhigayeen ma jireen mabay ogoleen inay fuliyaan dirqi bay ku fuliyeen amar diiday la yimaadeen wamaa kaaduu yafcaluun haddaynu qisada dib ugu noqono waxay leeyihiin waa innaga le israa'iiliyaedka ma rabno inaynu maaragtay aada isugu sii dayno ninka wax dilay waxaa la tilmaamay inay leeyihiin waa nin adeerkii oo aan madiyaho aan carruur lahayn dhexlayay wallahu aclam mar labay ahaayeen baa la yidhaha wallahu aclam mar waxaa la yidhaha inan buu lahaa wallahu aclam oo inantii inu guursado u diiday xoolahana wuxuu damcay inuu qaato qisaskeedu waa iska fara badan yihiin mar waxay leeyihiin maaragtay xoolihii neefkii waxay ka soo heleen nin hooyadii iyo aabbihiiba baari u ahaa waalidkii baari u ahaa oo wax duunyo aba looga tegay neefka midabkaa leh kii baa ka soo heleen markay yidhaahdeen nasiyana waa u diiday nasiya markuu ku yidhina waa u diiday iga iibsada buu yidhi oo iibkiina waa aakhirkii sida raalli geliyaa la yidho waxaa laga siistay bay yidhaahdaan haraggiisa muggii oo dahaba waxay doontaba ha ahaato maadaama ay isku adkeeyaan waa lagu adkeeyay waxaasoo arrimaana qasaska noocaas ee israa'iiliyaadkana wax badan oo beeradahoo ka biirayaa ma jiro almuhim akhiirkii waxay soo heleen isaga oo ku qaaliya in saxa haddii qisada qaalinimadu asaxdo waxaanay fuliyeen amarkii xilli dambe xilli aada u dambaysa ayay fuliyeen xilli aada u dambaysa ayay fuliyeen ayib intaasoo qiso ah sababteedu maxay ahayd waa kan labada id way isku xidhan yihiin qaala tacaala ilaahay wuxuu uhi waid xilli xasuusta reer bani israa'iilo qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen fadaara'tum ay fakhtalaftum waa isku khilaafteen fiiha ay fi nafsi naftii la dilay dilkeedii waa isku khilaafteen waa isku riixriixdeen adaa dilay iyo maanaan dilin idinkaa dilay maanaan dilin waa isku riixriixdeen fadaara'tum waa isku khilaafteen fiiha ay fi nafsi naftii baa isku khilaafteen idinkoo isku riixriixaya waa disheen iyo maydaan dilin waana la garan waaya qaatilka wallaahu alla jala jalaaluhu mukhrijun kii soo bixinaya weeye maa kuntum waxaa ahaydeen taktumuuna qaar qarsada waxaad qarinayseen ilaahay wuu soo bixinaya
faqulnaa waxaanu nidhi markii neefkii la dilay markii neefkii la bireeyey idribuuhu ku dhufta qofkan maqtuulka ahee la dilay idribuuhu ku dhufta bibacdihaa neefkii la bireeyey ee saca ahaa barhkii barhkaasina waa mubham غayra mucayan innaguna intaa ibhaamkaynu ku dhaafayna ma carabkuu ahaa ma bawdaduu ahaa ma garabkuu ahaa faa'iido fara badan inooguma jirto waa uun neefkii qayb ka mida waa la qabtay waa lagu dhuftay wuu soo kacay marka hebelow yaa ku dilay kii ashkatada waday buu farta ku fiiqoorday ninkan ay dilay waa kii lahaa idinkaa dilay ee wax ashkataynayay waa dhacay dabadeedna maydnimadiisiiba dib ugu noqday arrintiina waa caddaatay dadkiina waa kala badbaaday kadalika sidaasoo kale yuxyi allaahu alla u noolaynayaa almowtaa wixii dhintay hal qof iyo balaayiin qof waa isku mid min aadam ka soo bilow ilaa ka u dambeeya iyo hal qof noolayntiisu cinda allaahi waa isku mid kadalika sidaasoo kale yuxyi allaahu alla u noolaynayaa almowtaa wixii dhintay wayuriikum waa idin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa mucjizaadka ah ee khawaariqulcaadada baa alla idin tusayaa lacallakum tacqiluuna likay tacqiluuna si aad ugu caqli yeelataan qisadan dhowr meelood baynu ka dul istaagaynaa horta kow waxaynu ka dul istaagaynaa naftan la dilay waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha ay isku riixriixeen eeg ilaahay xikimka sharcigiisa waxaa ka mid ah neefna waa la bireeyey oo isagiibaa la dilay wax maqtuulahoo insaana noolna waa lagu nooleeyey bal u fiirsa marka faqul nadribuuhu bibacdihaa neefkii waa la qalay bas khalaas ma neef la birayso dee noloshii kama bixin eeg neefkan noloshii waa laga saaray kii nolosha ka baxayna waa lagu soo celiyey neefkanaana sabab looga soo dhigay hada min kamaali qudrati illaahi waa xikmo ilaahiya siyaabo kaloo kastaba ilaah waa ina tusi lahaa laakiin hadda halkanaa laynoo dooray baqaradanna xikan badan baa ku jiro reer bani israa'iil laftooda waa lagu imtixaamaya reer bani israa'iil markaynu sidaa u daraaseen baqaradan xataa midabka ay leedahay culammadu way ka hadlaanoo waxay leeyihiin limaadaa loogu dooray midabkan ah safraa faaqicun lownahaa waa midab dahaba waa ummad adduunyo jacaylka iyo xoolo jacaylku heerka uu ka gaadhay waxa weeye waxaad moodaa quluubtoodu in dahabku ku daabacan yahay oo quluubtooda ma arkayno qofna qalbigiisa lama arkay haddaynu quluubtooda arki lahayn ummadda la yidhaha yuhuud qalbigooda haddaynu arki lahayn waa qalbi madbuucun bidahab xub dunyaa siduu qalbigooda u qaatay bal in sha allah qur-aanka waxaa inoogu iman doona ilaahay buu isagoo leeyahy walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu nolol jacaylka iyo adduunya jacaylka halkay ka gaadheen wax la sifayn kara maaha marka qalbigoodu inuu yahay sidii dahabkao kale baqarada waxaa loogu dooray waa ibtilaa lagu imtixaamay horena way u caabudeenoo qalbigooda waa dhaamisay waxaana la barayaa baqaradani inaanay ilaahna ahayn una dhoweyn oo la biraysanayo dadka maanta ilaah ka dhiganaya sida boodiisamka iyo wixii la mid ahina inay ay khaldan yihiin sidaa yuhuudiba u qaldanayd ilaaha ka dhigatay waa xayawaanada uu maaragtay ilaahay inoo sakhiray taskhiirkoodana haddaad maantaba beerta ku falayso aad maantaba beerta ku waraabinayso aad maantaba xaggaa usii socodsiinayso xaggaa usoo socodsiinayso aan dhahayn kayfa takunu ilaahan sidee ilaah u noqonaysaa waa xikma ilaahiya in iyadii la yidhaha bireeya qalbigoodaana lagu muujinay waxaa kale culamadu leeyihin markii ninkani soo fadhiistay ee uu hadlay yidhi haa waa kan halkaa waxaa laga qaatay xukun la yidhaha qasaama qasaamadu waxaay had iyo jeer timaadaa marka wax la yidhaha lowth la helo lowthkuna waa af carabi culammaduna waxay ku sharxaan inuu yahay lowthku waa daliil daciifa
oo laakiin qariino u noqonaya qof sheeganaya qof la dilay dhiiggiisii oo qaatilkii aanu garanayn markaasuu cid qabsanaya ayuu leeyahay ciddaa ayay qariino u tahay calaamad u tahay in ay u badan tahay maluhu inuu isagu dilay lawth baa la yidhaha marka waxaa ka mid a markaan qariinada lawthka calaamaadkiisa qariinada waxaa ka mid a qof baa la dilay oo nabar ku dhacay wuxuu doonaba ha ahaado isagoo dhiiggii hayrafayo oo weli naftii aanay ka bixin ayaa loo yimi markaasaa la yidhi hebelow yaa ku dilay markaasuu yidhi hebel baa i dilay in yar kadibna naftii baa ka baxday waa lawth baa la odhanayaa marka waa lawth sida qisadan oo kale ninkii wuu soo noolaaday soo sare fadhiistay waxaa la tilmaamaa markanuu soo noolaaday in calaamaadkii dilku ku yaallay calaamadii dilku ku yaalleen sar hebelow yaa ku dilay oo nabaradan kugu dhuftay nafta kaa dhameeyey ninkana iga dhameeyey kadibna waa dhacay eeg sheegashada maqtuulkii uu sheegtay hebel baa i dilay waa lawth baa la yidhaha lawth marka tani waa qiso mucjiso ah sidaa ibnu kathiir iyo keyrkii soo naqlinayaan waxay leeyiin qisadani waxay dhacday qabla aan reer bani israa'iil xukunka qasaamada loo soo dejin qasaamadu waa xukun saabiq oo sharcigii inaga horreeyeyna jiray rasuulullaahi maxamed markii lasoo saarayna sala allahu calay wasalam fii zaman aljaahiliya jirtay sharcigeennu markii uu nebi maxamed kusoo degayna sharcigu sugay wa min aladillatina waxaa ka mid ah qisadii labadii saxaabi ee nimanka yahuudda meeshooda saxaabigii ninkii lagu dilay meesha yahuudiga ee rasuulka loo keenay sala allahu calayh wasalam waxaa kaloo ka mid ah xadiidu anas ana yahuudiyan qatala jaariya inuu gabarh jaariyada dilay calaa awdaaxin laha uu ku dilay faradakha ra'sahaa madaxeedii buu laba dhagax ku bashaaqiyey ay bayna xajarayni buu ku bashaaqiyey faqiila man facala bika gabadhii oo naftii iska sii gurayso laakiin aanay weli ka bixin ayaa la yidhi yaa ku dilay man facala biki haada yaa waxaan kugu sameeyey afulaan ma hebel kolba qof baa loo soo qabtaa ciddii la tuhunsanaa afulaan ma hebel sidii la lahaa ma hebel loo lahaa xataa dakaru lyahuudiya ilaa ninkii yahuudiga ahaa la sheegay markaasaa gabadhii jaariyadda ahayd fa awma'at bira'sihaa madaxeedii bay sidaa u ishaartay haa may hadal yahuudigii baa la qabtay war maadaa dilay baa la yidhi sidii loo waday wuu qirtay markii dambe fa haadaa lawth waa lawth marka hadda maanta ka hadli mayno in sha allahu laakiin ogow guud ahaan qisada markaynu isku darro baaraka allah fiikum walaalayaal guud ahaan sharaa'icda oo dhan in naf la dilaa oo xaqdarro lagu dilaa iyo cudwaan lagu dilaa way ku xun tahay jamiicu sharaa'ic way ku xun tahay oo weliba camdi iyo badheedh loo dilaa dilka oo badheedhka ahina qur-aanka waciidka ku yimi waa ka war haysaan waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha ilaa aakhirihi waa ka war haysaan waxaa ka sii daran qof oo badheedh loo dilo oo haddana la qariyo iyadoo la qarin buu xun yahay haddii la qariyaana waa ka sii daran tahay waxaa ka sii daran in qof badheedh loo dilo oo la qariyo oo marka la qariyo haddana dhiiggiisii cid kale oo beri ka ah dusha laga saaro maanta caalamkeena de waa ka war haysaanoo waraa alkawaaliis waxaa ka socda ka sheekayn kari mayno meel walba dil baa ka socda hebel baa dilay baana leeyahay laakiin waxaynu haysanaa wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun wax badanoo maanta la qarinayo oo dilkaa ku saabsan walle ilaahay waa soo saaraya ilaahay hayna asturo subxaana wa tacaala eeg dembigu ma qarsoomo hadduu makhluuqa ka qarsoomo khaaliqi kama qarsoona marka maxay ku jirtaa baabka dilka marka la joogo waa jariimo weyn qofkii qof dhiig ku maqan yahay iyo qoyskii dhiig ku maqan yahay iyo qabiiladii dhiig ku maqan yahay inaysan qarsan
inaanay qarsan mana qarsoomayo wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun odayada haddaynu ka sheekaysiino qabaa'il badan oo isaafgaran la xagga looga yimi way garanayaanoo waa bala ku qarsoon innaga weliba haddaynu soomaalinahay dhiiggii wuxuu inala marayaa marxalad aad u adag oo la mida marxaladdii reer bani israa'iil nebiyuun baan maanta ina dhex joogina culammadii la laah oo wax allaale waxaynu odhan jirnay birmagaydo oo dhan la laah marka in dhiigga aad looga fiirsado axkaamu lqasaama kutubtii fiqigay inoogu taallaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala sidaa darteed ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa ina barayaa wax ilaahay ka qarsoon inaanay jirin qofka hadday taqwadu laabtiisu xoogaysantana oo muraqabada ilaahay xoogaysatana dembigu galana qarin maayo ee uu ka toobad keenaya ilaahay idankiisa subxaana wa tacaala haddayba ka dhaco oo khata waa waarid oo uu dhacayaa dembiga waa lagu dhacayaa qarinna kari maayo ilaahayna subxaana wa tacaala maalin ka taga hadday xataa ifka qarsoonto aakhiro qarsoomi mayso yowma tubla sakaa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir waid xilli xasuusta reer bani israa'iil oo qataltum aad disheen nafsan naf fadaara'tum fiiha waad isku riixdeen والله ألنا مخرجهم كي صار وما كنتم عاهدين تكتمون قارقرني فقلنا وحنا كنا اضربوه كلفتا ببعضها نيفكا برد كمذا قفكي مقتولك ها كلفتا ولا كلفتي هو صار فريستي هو نولاضي واحد ولذلك بقى قاعدة أنا لقيت واحد من استعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه يو نكاس غير بني إسرائيل وحنا دحل بوكو أرديو وحال حارن تميي مركا وحي وكسعدي sidaa darteed sharcigeennuna waa sidaas oo kale hadduu qof dilo waarifkiisana uu yahay min mawaanici irfi dhaxalka waxyaabaha diidaya waxaa ka mid ah alqatlu hadduu qofku isagoo degdegsanaysa horta isira dhaafi ad xoolaha u hadhide xoolahi waa laga xarimayaa markaa man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi in dhaxalkii laga qarin ma la qisaasayaa qasaama hadday timaado qasaama imanka innaga waxaa laynoo jideeyey dilka sidaa u qarsoon ee cid lagu tuhmo قسامة لينو جدي نجا قسامة ده أيه لينو جدي قسامة ده قصاص ما كذا لنا يسام سكذا لنا ما يسوى فيه خلاف بين أهل العلم قد يحدث خلاف بكره حيا قالوا وحيل ده ها قالنا أو شافعية ده إياه إن وحي لم يده أي كم يده وحي ليهن ماي ما دام أي تهاي قسامة ده دليل بينة ضعيفة لوثكو يهي بينة ضعيفة أو دارتا لغو كبي وحدنا عن لهاينين مركا شبه ويانو ادرؤوا الحدود بالشبهات شبهات حدود كل دفاع مركا قصاصتي واحد ما دام حد أي تهي بينة عد ما هينو دي مويه قصاص لغو فلين مايو إن شاء الله محل كيدنا كتبت فقهية أيوين وغي الله فقلنا وحنون اضربوه قلفتا نينكا الذي ببعضها بركات كذلك سدا سوكلا يحيي الله نولين يا الموتى وحيد لانتي ويريكم وانا يدين تسنى آياتك لعلكم تعقلون شنتي قصة عين نري سورة وي كنت منها وقصة اللبات صدح لك لنا إن شاء الله وينو من دونا ثم أنت كذب غير بني إسرائيل قصت إذنكم معجزوين كأركي قصت وي انجكتي أو وي قل شيء قلوبكم قلب يديني بانجكتي من بعد ذلك بعد ذا كذب يا آياتك كذب معجزاتك وحلا دنتي أولا نولي إذنكم أركي أي قلبك إذن قللك نعوذ بالله من قسوة القلب فهي قلوبتيني كالحجارة واسدي دغح حانت أوكله فهي قلوبتي كالحجارة واسدي دغح حانت أوكله أو أمس أشد ويكدر أنتهي قسوة أضيق يقللنا وإن من الحجارة دغحانتا وحا كميدا لما يتفجر لا تسوى لا انت المزحلقه اللي اورنجري مبتديه بي غشي او marka inna ism keedii ah jariya majruurkuna waa khabarkii oo muqaddam ah wa inna min alhijarati dagxaanta waxa kamida lama ay alladhi ba kamida ki yatafajjaru ay kasoo burqanaysay minhu xaqisa al-anhar wa biyo farbadan oo wabiyaala dhagxaan ay ka soo burqanayaan baa kamida oo dhagaxaas miyuu qalalay wabigu ka soo burqanaya wa inna minha waxa kamida
لما يشقق أي الذي كيبا كمدا يشقق كلا دنبل مي كلا دلدلاعي فيخرج منه وحا صباحي الماء بيو هبا يستاغاني وإن منها وحا كمدا لما أي الذي كيبا كمدا يهبد دادغي أو دع هوس دعيي بورها كركود يمال دارنتو كسو دعو من خشية الله إلهي عبسيديس أوغيد من خشية الله عبسي الله لدغي با كمدا لحانتي كواسا كمدا إذيك كواسا إذيك ما مدها وكسب أنت وما الله ألا نماها بغافل كيموغن عما تعملون وحد سمينيسا إن آية دعدين كامل كيدعين قلبي جيبوا قلالين ما كان اللي فيه قلبي جوه قوي والعياذ بالله إلهي من كم كان قليل إنك أنا والي نوجد جوا وحنا علماء قسوة القلب كل عذير غير بني إسرائيل سورة الحديث بإلهي نوجد جي ألم يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم مركز وقت يقول يا راضي ضدكنا معاسدة فضيت صدق إن وحى معاسدة الله قد عيا وقسوة القلب تانا ولا ينوجد هذا بقى هل كان آيات هل إشكال بقى كتير إشكال كاسموح فرديا إرجع أو ما عطف بقى ما تخيير بقى ما بمعنى بل بقى علماء هرت مدوا يسقوا وافقين دمانتود إن أنا للشك أهين اتفقوا أنها ليست للشك أو أحيانا واحد كنت ما دا شكي إن ترى هذا رأيت محمد أو أحمد ودي محمد هايين وأحمد هكذا قرن ماي نبان أركي إنه أحمد هايين ومحمد هكذا قرن ماي واتشكي سنت محمد قال بسوا أحمد بعد أن اتفق العلماء أو ظهر كان كترت أنها ليست للشك إن أنا الشك أهين مركز إسكو وافقين أيا وحي إسكو خلافين أو ظهر كان سيدي وكترت خلاف مد ربنا إن وقت بدن كله منه لكن راجحين راعينا وحين لنا هذا أوضا وحويان وحي لم يتهي أوضي أين قصام مري سورة دبلة وجذا إلا بدأ مثل منافقين تلقى شيكي إلى غير مثلهم كمثل الذي استوقد نارا الآية فريق كوبات مثل كالجا بحيي فريق يلا بعدنا اللي يري أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق معناه ذو الله فريقه أما تا ما هو مثل تا وقدك أما تن مثل وقدك تنواتي أكله ولذلك وحليهن قلوب تود الله بضع كبح ميسو قلوب تود الله بضع هاس وقدك ميسو إن كروا كعدة مويانه رجحي هالكادك رجحينا قصاوة ودان قلوب تودي بالقوش شبه رجحي ولا بقى يباد وقال حق عد كانت لم إذا دجحة يقول حق قد كانت دجحة كوسر رئيسة عد كانت كسر رئيسة إذا ما ترى فريق صدحات أو دجحة كهوسية ما ترى فريق صدحات أو كهوسية مركك لو أنكسر أوروري وقلوب أذيجود لم يهي كالحجارة وقيبت كوبات بركة هي قلوب دغحانتا كسيدران أو أشد قسوة مركا واحد يعلن يسا قول كأن صام الري أو كصيب من السماء إذا والله فريق كوسية مجرو فريق صدحات كوسية أو دغحانتا كوسية أو دغحانتا كذب عسل مجرو إلهي بينك كما قال نعوذ بالله ثم أنت كذب قصت وين انجكت قلوبكم باع انجكتي فهي من بعد ذلك فهي قلوب تاسي كالحجارة واسيد دغحان توكله أو أمس أشد ويكأذكتها قسوة مركا والله فريق أو فريقنا قلوب تود سيد دغحان تيهاي فريقنا قلوب تود وكبع يهاي وإن من الحجارة قار بعد دغحان تو أي ونقونيان قار بالعانة شوتي من الحجارة وحاكم إذا ما باكم أي الذي باكم إذا لم تو تأكيد ومزحلقه يتفجر أي كصبر قنيان منه حكي سأل أنهار وبيال وإن منها وحاكم إذا حجارة لما أي الذي باكم إذا يشقق كلا نمبر المياه فيخرج منه وكسب حي حقي سأل ما وبيو
وإن منها وحا كمدا لما أي الذي با كمدا يهبط دقيا من خشية الله إلهي عبسي دي سدرت وما الله ألنا معها بغافل عما تعملون واحد سمين سانكين موكا مر بدن خلقه وحا كوا خير بدن مخلوقات ولذلك مخلوقات كائن أركا إن بدن وكمدا وتسبيح سنة ولذلك وبيدا قلقليا والله حقيقة وحا ورنك الرواب بكاء أو هنا يويا من خشية الله ما نقرنينه إلهي قلبك عينه دبعية إن شاء الله أفتطمعون أن يؤمنوا لكم markii reer bani Israa'iilti maadiga ahaa laga soo baxay waxaynu u imanaynaa kuwii nabiga la kulmay sallallahu alayhi wasallam illa haddana aynu ishayno yahuud waynu ishaynaa si fiican u barta walidaalka suuradaha quraanka oo dhan iyagoo ka wada xanaaqa yahuud quraanka oo dhan iyagoo ka xanaaqa suuradaha aad uga sii gubtaan baqara kamida illa waxba uma hanbayne yahuud maanta waynu ishaynaa waa cadowga ugu weyn aynu ishayno قالوا دم وينو يسعينا مدح ugu horeeyay kaga jira bal u fiirsa marka قال تعالى رسولك يسوع إلهي لا هاد العقول أفتطمعون يا مؤمنينتي أفتطمعون مؤمنين ما واحد طمع سنتي نرجع كقبتان أن يؤمنوا لكم إن إذن رميان إذنك موسى بيصدق أو قلادة هو أبا يشود وحن فليين ما إن إذن راعان بار رجين إنسان وقد حقيقة كان وحي هذا فريق كوح ومنهم يجا كمذا قارهان وعلماء ذي يسمعون ويمقليان كلام الله الله هذا الكيس وكتاب كي توراة يوحى كتير يمقليان ثم يحرفونه ويبدليان أما قرآن كان واضح كرتا سيدا ليري يسمعون ويمقليان كلام الله وقرآن كيا ثم كذب يحرفونه ويبدليان من بعد كذب ما عقلوه انت فهمين اي معنيه سيكرتان هذا كلام الله نرانا والتوراة وهي توراة وكلام الله قرآن هذا قرآن وكلام الله يسمعون وحي مقليان كلام الله يسمعون وحي مقليان كلام الله ألا هذا الكيس بمقليان ثم كذب يحرفونه ويبدليان من بعد ما عقلوه انت فهمين كذب اي قرتين وهم يعلمون يجو أق إن تحريف كجيران يجو أق إن تحريف نيا والمكوا سعد فتشك قبطان إن إذا راعان كتاب كي بدلي الله بقى يبود بين نقدين وحرت الرمي ووحير إيمان كود السقمي ويحير انتو ذا بدن لا بين نقدين فريق منافقوبي سيدي عرب تبع أي فريق منافقوبين هي فريق عن إسلام كيف صاعق مرين قال لي ماذا ذي باقي كوا أو حاجة تنبه فردي كسائل وحين أجور رمي الله بدي سيدي هربا عين المنافقين تي شياطين تي سورسنا يسيل إنه أجور رمي وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون بسيدي لإنه قصوا شيء نظير كذي يهود دحدو ذا إني تنك جرتم قال تعالى إلى وحده وإذا لقوا مركي لكل مان الذين آمنوا كوا مؤمنين تمركي لكل مان قالوا وحي أرني أن آمنا إيمان بان وفريق ذي منافقين تاها أصل كودنا يهودها وإذا خلا مركي لقون النقدان أي الله أبتان بعضهم بركود إلى بعض البركة كلام قالوا وحي أرني أن كوي مضحضاها حاجة دنبؤوا فردية علماء ذاها أتحدثونهم ما وحى أشياء جيسان بما فتح الله وحي الله إذين فري عليكم كركينا أو إن توراة إذين كشيء علمي التوراة كهيسين أي أشياء جيسان ليحاجوكم ساعة إذين كردودان به علمي عند ربكم ربي نكتس وأمرك يجوز ورسنا ويكون المنافقين تما يجوا إسكت دين يا مسلمين تمرك ويا مدانا أهمنا مؤمنين بانوا النهاي نبي محمد نواحق سيدا سانو كتابك كهينا توراة بس سانو كهينا بيلي والنبي التوراة لكو شيء لكن وقف باركيس حكم جرا مركي إسلا الله أبتان إسلا جون النقدان أي هذا الكي رسمي جايس كلها هالضياء وإذا خلا مركي إسلا جون النقدان أي سوس الله أبتان بعضهم بركود إلى بعد البركة كلا قالوا وحي أرنا ينكوي مضحضاها علماء ذي حمحما أتحدثونهم يا أشياء بما فتح الله وحي الله إذين فري عليكم كركينا ما كتاب كينا فتح إذين كوي علي أيادو شيء ليحاجوكم سائدين كل شيئا به إسقى عند ربكم ربكم أكتس أفلا تعقلون ميدا عقل العين محيها شيء كويهن إن حق قرية يا والنتهين كتاب كينا وحى كتير السداء وقشاك تانا أوتر هذا نبي توراة وقشاك واكن
الله أكبر إلهي يفير سبحانه أولا يعلمون تلميهاني أغين أن الله ألا جل جلاله يعلم إنه أغيهاي ما يسرون وحي قرنيان وما يعلنون يوحي موجينيان ما أنت شرك استو إنك وحي نقفلا إن الإله يكون يقين ويالنا أو إلهي عقيدة دينا السحنا مالك استو ما أنت لغو شريو أو يهود يقال يوحنا عقاكو قاتان كشريان أو أي حرق ملاقيان وحد قاتا إن إلهي معوذوي ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا أولا يعلمون مياني أغين أن الله يعلم من أغين ما يسرون وما يعلنون إن شاء الله وانو فضيح هذا هل كاين عاو كدين والله أعلم وصلى الله عليه